waxaan ku dhahay bari uu baxayaa sharma laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years saddex sano miya macnaha dadka masuulka ka fiisadaas leey masuulka noqdeen wuu bixi kara ingiriisku ka dagaayaan sharma bishan dhamaadkeeda Puntland xalfadeeda Sweden uu ka dagaayaa sharma ka dagaayaan wuu ku mari kara saddex sano ha oo international ugu dhufsan passport Djiboutiyanka saddex sano ugu dhufsan de saddexda sano oo fiisada ugu dhufsan tahay haduu inta tago maxkamadda tago gabar dhab isku siiyo wallahi billahi sumoogu bardaaska kan oo dhinac kale uga socdo uga dhaabixi kara siiri waxa la dhahaa cedar cultural community center dadka way keenan waa ogeyd bk ingiriiska la keenay uu joogo uu laabtay remember laada sida cultural la keenay no markaan mareekan imida shaqalayga reebii waxa soo baxayo xuga tibaaxayo in sharma ka abdinaasir oo loo yaqaan sharma boy in uu u baxsaday dankaas iyo kanada isla markaasina halkaas uu iska dhiibayo maadaama fiisahi uu watay uu ka eka dalka mareekanka isla markaasina aan lagu ogoleen in halkaas uu sii joogo maadaama uu ahaa booqasho hadda waxaan halkan ku dul istaagi doonaa booqashadiisa uu leeyahay baasaboorka ninkaasi uu adeegsanayay lacagti ka soo gashay showgii halkaas uu ku qabtay iyo kii ka dambeeyay ee Sultan Seraar isagana uu qabsaday ayaynu halkan dhamaantood ku wada falanqayn doonaa iyo waliba fiisaha hadda uu wato oo dadka qaar ay sheegayaan in dalka Mareykanka in muddo ah inuu ku joogi karo haddii isaga uu damco barnaamijkan waxa la falanqeynayo oo intaas aadna ma taqanay ula socday saaxiibkay Gooni oo ah saaxiibka ugu dhowaa Sharma Boy aqoon dheerna ma taqanay u lahaa isku xafadna ahayn magaalada Muqdisho ila yaraantii ma soo koray soo dhow horto Gooni markii hore haddii aan ku bilowno Sharma Boy baasaboor aan ka ah uu ku tagay dalka Mareykanka qaab noocay ah ayuu u baxay horta in cukaasho maasan tahay Sharma Boy horta baasaboor Djiboutiyan ayuu wataa baasaboor Soomaali ma wato marka dawladda Djibouti ayaa ku casumtay maadaama madaxweyne Ismaaciil Umar Geele safar badan uu qaaday oo ay ka mid lahayd Abo marka la soo laabo marka Sharma Boy wuxuu wataa sidiisaba baasaboor Djiboutiyana marka dadka qaar waxay leeyihiin waxa u saaran 3 sano oo wadankan uu geli karo wana soo laaban kara 3 sano dalka Mareykanka dalka Mareykanka fiisa Mareykanka wuxuu haystaa ilaa 3 sano marka way jirtaa fiiso oo invitation qofka loo sameeyo oo 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ugu banaan way jirtaa marka dadka qaar waxay leeyihiin kaas ayuu heystaa oo 3 sano ee ishagu ku joogi kara awon iman kara awon bixi kara ilaa ay ka dhamaaneyso dadka qaarna waxay leeyihiin ninka fiisiisa martiqaad uu ahaa wax yar 2 week ama 3 week ahaad ee waana wadankan waa inuu ka baxaa laakiin hadda waxa soo baxay xogaa sheegaya in dhankaas iyo Canada ma taqaan inuu u baxsaday maadaama wixiisa booqasho kaliya ahayd waa dhici kartaa oo hadda sida warka ay nagu soo gaarayaan inuu Canada u baxsaday oo Canada iska dhiibay Canada dad miciliso sida Mareykanka camal ma aha marka Canada hadduu iska dhiibo qaab qaxootiyaan isaga dhiibo ninkan fan iyo waxa shaqo kuma laha hawshiisa ayuu wadanayaa meesha ayuu sharci karaasan karaa laakiin hadda warkan soo gaarayo Ilhan Cumar oo kale waxay leedahay ninkan uu 3 sano visa ayuu haystaa wadankan uu ku joogi karaa wana ku bixi karaa Ingiriiska oo tagaa Sweden oo tagaa xaflado fara badan kuwa Puntland mar dhow soo dhow ayagana la qaban doono Sweden Ingiriiska loo qabanayo oo ka qayb galaya leedahay marka hawshu ma dhawa laakiin warka la saddex marayo waxna way ka jiraan waxna kama jiraan marka baasaboorka Djiboutiyanka helitaankiisa hadaan fiirino qofka Soomaaliga ma u sahlan tahay in baasaboor Djiboutiyan inuu helo walaal horta qof Soomaaliye baasaboor Djiboutiyan si sax ah looma siiyo inta badan dad fara badan oo Soomaali halkaas ku nool mana helaan baasaboorka Djiboutiyanka laakiin ninkan maadaama uu fanaan ahaa haddana heesiisa oo iska yihiinaysa raabraabka iska baqbaqda waxyaaba iska faqfaqda maadaama ay yihiin oo heesiisa dhanba waxaa loogu xushmeeyey oo lagu siiyey Ismaaciil Umar Geeleysi u qaaday oo ahayd heesta ugu muhiimsan u qaaday xeed Abo marka la soo laabo iyo hees kale oo aydana Djibouti u qaaday oo ay sheegeen Djiboutiyan mar walba uu heesa u qaado qatar ah marka taas ayaa ay sheegay aad loogu xushmeeyey sababtaas loo siiyey dadka qaarna waxay leeyihiin cukaasho baasaboorka uu wato waa diplomatic dumnaad qofta wataana adduunka ma balaga caliyo oo dumnaad Djibouti la siiyey okay waxa kale oo la socotay iyadana showgisi in dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen lacagta waa kaas ka qabtay dadkii Mareykanka joogay waxay dhahayn waligaa intii anaga aan joogna lacagtaas maanan arag marka lacag intee la'eg ayaa matan show iska soo gashay walaal horta cukaash dadka lacagta cadadeeda rasmiga lama hayo laakiin waxay sheegayaan lacag fara badan inuu ku dhufsaday ninkaas inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxa ka lacag badnaa Sultan Seraar aad weyn oo lacag aad u badan double tis ee waxa helay Sultan Seraar sida la sheegay walaa lagu filisay ha marka dadka aad iyo aad nagna waa nin fanaan oo caadiya ninna waxa way waa nin oo isaga waxyaabaha rabraabki oo aabo ma fahmin iyo waxa iska dhaho iska ciyaal xaafadeed marka Sharma Boy waa nin ciyaal xaafadeed ah laakiin ninka
كان سلطان سيرا وإن فنان عادي أو معه لما مد عين شرما باي مركو يكل دوين مرك إلك عسى إلا فولو كلا تا إسكمل كنتو إسكمل مقلاين الله فولو فنان عادي ولا يقانو إن إلك عسى وإن راب راب كسكش قست إلك عفدة إلك عفدة أوكي مركو يكل دوين تسارة تسوق هذا إنه شرما باي يونيكلا سلطان لو مراكن كويت جين العفية عنا ما ترى بكسمهين فنانين تكلأ كوسو جن مقدسه أما كوسو جن هرجيسة محا أسهل وياي إن يتجان إجا لفت هذا walaa horta ee qorto qaabka wax u helay ku xirantahay qofka dhalinyarada xaq joogto ee invitation ka u sameeyaan qaabka wax loo diyaariyo qarashaadka ku baxayo waxa soo dhawaan laga fikiraa marka inta qofka hadu ismaal gari oo dhaqaale asag oo baxsado oo sameeyo qaabka invitation gi dhaqaalaha ee dadka group oo diyaarsado awootay kara teda kale qofka waxa lagu baahan yahay bank statement waxa far badan lagu baahan yahay visa invitation naftkiisa waxa iska tag ma aha qof ever lama qaadi karo waan qofka email ku xiriyay inuu dhaqaale leeyahay inuu qof inay tahay process dheer waay marka hadii qof fanaaniinta kale hadii system kaas kale ay helaan oo sax ah way ku tay karaan laakiin mareenka meel sahlan la iska gali karo ma aha hoosheedu waa culus tahay waana dhib badan u martaa ina mareenka tagto hada sharma boy fanaaniin ka waweyn ka cod quruxan ka wanaagsan ba jir sida dayxdal nurshe ee keyo yarag aan garaneyno hadii jaleel alarma taqana meesha ayada ah inay kaga badayeen laga yaaba maxayna iyagu ugu suurta gelin sharma aan ognahay in mataan muqdisho ka cararay ee ugu suurta gashay walaa horta sharma boy muhaawad aan ugu helay guul gabadha ilaahan umar oo isku qos ay yihiin in adna waxa la sheegayaa in ayadu ku dadaashay sida sharma boy maray ku soo gaar lahaa aan filankan hadda meesha u tagay hees oo ka qaadayna in ina ayada iyo group kale ay ka dambeeyeen oo ganacsatay marka waxaan leen dheer waaye in dadka aan isheeg aashigaysid aan nimanka aashigaysid muqdisho joogana dadkooda aan isheeg holaas isku ma mashquuliyaan laakiin hadda markaas u fiirisid dadka reer muqdisho waxa ka qadiyad badan oo ka qadiyad badan marka fiirisid aan dadka aan reer budland iyo dadka reer hargeysa aad iyo aad ugu qadiyad badan yihiin dadka reer muqdisho dadkaas aniga aan muqdisho ana ku dhashay ku soo koray aan wax badan isheeg aan soo joogay dadka muqdisho joogo waxyaabo qadiyad ah oo markan oo aad ugu weyno qofkaas walaal waay iyo qaraabo waay inta loo qaadi inta la yeeli hal bunbun ma yaqaanan ba sax marka dadkan kalena qadiid dadku u dhariyeen in ina fanaankoodi wuxuu qaadsadaan hormariyan meel geen way jecel yihiin saas u kala duwan yihiin ugaash sharma boy ka tagitaanka simgalada muqdisho iyo wali isku dhicitaanka asagii daar cala soo u ka faa'iido miyaa la dhigi karin aad iyo aad sababtoo hadii sharma boy oo taas waday u noqotay sababtoo daar cala isku dhiceen marka xaliir ninka haduu muqdisho joogo inkastoo hoos reer muqdisho ay tahay hadana ninkan wuu dhibaateen karaa marka aan cabsida faraha badnaad iyo Nairobi oo hadana ayaan u tago kusoo wareeray waxyaabahaas dhan oo waxa la dhigi karaa wada ay u noqotay inuu Mareykanka tago marka hadda Janis fara badan ayuu helay halkaas ayuu Mareykanka ayuu tagay hadii maanta la dhahana Sharma Boy Mareykanka uu ka baxsaday Kanada u baxsaday lama yaabeyno sababtoo meel nool iyo sharci rasmi ah oo keli karo waa Kanada in Mareykanka inuu kusoo celiyo waqtigaas marka dhamaada laga yaaba marka aan saas way ila tahay fikir ahaan inuu Kanada u baxsado caadi ila tahay aniga waa wax beeninaay ma ee si guud talada ma taqanay aad siinaysa fanaaniinta Soomaaliyeed horta aan fanaan markaa tahay waxa fiican in ogaaga hor markii dadka fanaaniinta ay joogeen oo hore sida gabadh maalooyta dhimato kale ee qadra daar ciga dadka fanaaniinta hore ee seen malab dhagax fanaaniinta hore oo isheegay bintu Umar Gacal in fanaaniinta qiimo badan saada cala warsame Allahu naxariiste fanaaniinta markii heesayaan waxay sameen jireen waxyaabaha dawladnimada lidi ku ah iyo waxyaabaha qaladka ka ah way iska ilaalin jireen iska may qaadi jireen heesta marka qofka loo dhiibo miraheeda waxa laga wado meesha ku socoto ay ogaan jiray marka iska ogaado iska xaqiijiyo kadib wuxuu sameen jiray inuu markaas heesta qaado hadda laakiin waxa arkaysa in isheeg in itaataaba iyo irruux iyo qaad iyo waxaas lagu yeesay wax marka fanku waa qiimo beele waa la kufsay fanku marka waxa arkayo heesa fara badan oo lahay gabar shaad sharaf lahayd kor igu qaba iyo igu ruux iyo wax aan la aqoonin iyo itaataaba waxaas wax qof oo maanta fan la hor imaado oo dad la imaado ma ah marka waxa leeyahay fanaanid Soomaaliyeed hada fanaan tahay oo aad fanaannimada iska dhaafayno aad ka gudbeen ayada dhanba oo aad fanka ku dhex jiraysid walba waxa ilaashataa sharaftaada iyo magacaada waxyaabaha qaldan oo sheeg aad ku hadlaysiina aan oo dadka cabtooyda iyo waxyaabaha qaabka daran iyo dhaqamada xun iyo aan waxyaabaha aan Soomaalnimada ku fanaagsanayn iska ilaaliya qaab wanaagsanna fankiina u wata hadii aad awoodaan fanka iska dhaafa waxyaabaha kale ku bedesha waa maasantahay gooni